مناسبات دانو هايد مده النام كيدا دعيتان سيهر سراء لوسو اغا سيمي هايا كاقب سنتي هول كدولة دهو سيه دقمدا شيخ مناسبات دانو وچيد كيدو دارنا ارور عصب اولامغا عباحي سيسا كانا شاقين دونه ارمها بلشد اي دقمدا ايا مناسبات دا شاعين تيسو اي كاقب سنتي هول كدولة دهو سيه دقمدا شيخ وحانا كرسو قيب غلايه مسؤولين وجوه رئيوه ما يركحين كدقمة الشيخ محمد فارح أحمد يسدو كلام ملياش الدكسيدة هو سد حق يسدو كلا سربة قدوم ياش كام عدها ألف يسدو كلا كام عدة برع فرع عيد الدقمة الشيخ يسدو كلا سدوها وسرد عافمات كدقمة الشيخ يسدو كلا أجسمها جود عسبتال كدقمة الشيخ يسدو كلا مسؤولين كلا يقعد هذا لا تلا يدردار أنا أسوي كذي urur kana cusub ay soo abaabuleen dhalinyaradani waxaan ugu horeen ba halkaas ay ka hadlay gudoomiyaha ururka seesa maxamed jaamac abi kana warbixiyay ujeedka loo aasaasay ururka waxaan hadaladiisi ka mid ahaa hawlgalka iyo xaqabadka ururka dhalinyarada ee seesa waxa ka go'an inay abuuraan barnaamij ka shaqeeya sidii loo horumarin lahaa wacyigelinta caafimaadka نظافه بريعه ديغانكا iyo waxbarashada dadka waaweyn iyo xuquuqda aadamiga si loo horumariyo sidoo horumariyaan jalkooda dadkooda iyo degmadooda isla markaana wax uga bedelaan xaaladda fayadhowrka deegaanka iyo arrimaha bulshada aragtida iyo heesiga uu leeyahay ururku ururka dhalinyarta ee siisa wuxuu doonayaa inuu arko bulshada Soomaaliland bulshada gobolka saaxil gaar ahaan bulshada degmada shiikh oo ku nool aqoon sareysa xaalad caafimaad oo sareysa deegaan nadiif ah oo bilic leh iyo xuquuqda aadanaha heerka ugu wanaagsan dhalinyarada ee isxilqaamay qaadayna wax muhiimad oo ay degmada iyadu u baahnayd nadaafad waa shay muhiima waxa weeyaan in ururka dhiirigelino dhalinyaro waayeel iyo madaxba marka idinka iyo ururada kaleba waxaan leeyahay inaad wacyigelintiina laban laabtaan si ay bulshadeennu ay ugu bareerugto inay degmadooda iyagu ay leeyihiin iyagu ay wax u qaban karaan ay ka shaqeyn karaan way fududdahay in la aasaaso ama hal abuuro laakiinse way adag tahay in sustainability-ga iyo sii jiritaanka waaritaankaas waxaa la aasaasay ay sii jirto marka waxaan ku boorinayaa inay muxuu ahaayay noqdaan kuwii degmada iyo Soomaaliland iyo gobolkaba ka shaqeeya arrimaha horumarinta iyo khayraadka gunti iyo gabagabadii waxa isna halkaasay ka hadlay oo tala iyo dardaaran u soo jeediyay dhalinyaradani iskood isku xilqaamay ee ururkan cusubi marka waa soo dhaweynaynaa ururkeenan maanta cusub waxaanu leenahay wax wanaagsan baa ka dhawaajiseen soo dhawaada ku soo biira ururadii aadka noogu qaaliga ahaa ee degmada hore uga sii jiray hawsha la qaybsada se iyaguba ka dhawaajiyeen idii soo dhaweeyeen cabdikariim ciise cabdulaahi istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga afrika degmada sheekh واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها 5 بعد كش بنكرتها 10 يوم بعد كش بنكرتها 20 بعد كش بنكرتها